صاحب داوود هلكن waa channelkayna ku leenahay YouTube ka tubta wararka waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helay dagaalada culus ee u dhaxeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kale Raashka qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada wadanka Ruushka oo weerar ku qaaday 4 saldhig oo muhiim u ahaa militariga ciidamada wadanka Ukraine. Warar dheeraad ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. 4 saldhigba waxaa ku sugnaa military tiro badan oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Haddaba Kiev waxay ka tiri duulaanadan ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa khasaaraha ka dhashay iyo inta hub ee halkaasi ku burburiyeen ciidamada Moscow. Warar xoga macluumaada ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka warbixiyay duqeymahan halkaasi lala bartilmaameedsaday maamulka Moscow, waxa ayna ka sheekeeyeen sida arrintu ay ahayd iyo sida ay ku fududaatay dhacdadatan. Waynu soo qaadan doonaa halkan ayaana idinkugu gurfeyn doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Ciidamada wadanka Ukraine jab xoogan ayaa ay kala kulmayaan ciidamada dhigooda ee Ruushka oo 24-kii Febraari duulaan ku bilowday gantaalo ku galay Kiev, sidoo kalena ay uga sii gudbay magaalooyinka kale ee ku yaalla gudaha dalkaasi Ukraine. Xoogii ugu dambeeyay caawa la helaya ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan. Daawad ee saaxiib soo dhawow muuqaalka like saar si share garay inagu soo biir. Subscribe ino saar channelka furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada ino halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku maasan tahay daawad ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya komantigaana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawad ee saaxiib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama u falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay markaana aynu ku bilowno. Ciidamada wadanka Ruushka ayaa weerar ku qaaday 4 saldhig oo military oo markaasiba ciidamada wadanka Ukraine ay lahaayeen. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ruushka ay burburiyeen in ka badan 6,000 oo taangiyada Ukraine iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Tan iyo bilowgii howlgalka gaarka ee militariga Ukraine 24-kii Febraari ee sanadkan, ciidamada Ruushka ayaa duqeeyay 4 saldhig oo taliska ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen howlgalka gaarka ee militariga Ukraine, sida uu sheegayba afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Lieutenant General Ekor Konishankov. Weerarada ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka taatiko iyo maskax ayaa loo adeegsaday. Sidoo kale waxaa la kaalmeystay ciidamada markaasiba diyaaradaha gantaalada iyo ciidamada madaaficda, waxaana ay baabi'iyeen 4 saldhig oo taliska ciidamada Ukraaniyiintu ay ku lahaayeen aagaga amaba degsiimooyinka la kala yiraahdo Stepovaya Novoselovka oo ka tirsan gobolka Kharkov, iyo sidoo kaleba Dvedov Barod, iyo sidoo kaleba Andreevka oo ka tirsan gobolka Kherson, iyo Olanovka oo ka tirsan halka la yiraahdo Nikoliv. Gobolka kan 72 cutub oo madaafiica oo markaasiba ku sugan goobaha rasaasta ee saanad military oo markaasiba 174 goobood ku jirtay ayaa waxaa la soo warinayaa in halkaasiba lagu burburiyay. Aagga bulshada markaasiba gobolka Kharkov, kaydka rasaasta ciidamada Ukraine ayaa la baabi'iyey, sida uu sheegay afhayeenkan la yiraahdo Lieutenant General Ekor Konishankov. Konishankov ayaa sheegay dhinaca kale in ciidamada Ruushka ay iska caabiyeen weeraradii ay ciidamada Ukraine ku qaadeen deegaanka Kabayaniski oo ka tirsan gobolka Kharkov oo dhaca gudaha dalkaasi Ukraine. Aagga Kabayaniski, ilaa 3 shirkadood oo kuwa markaasiba dagaalka amaba ilaa 3 shirkadood oo kuwa gawaarida dagaalka ayaa isku dayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada Ruushka ee u dhow deegaanada markaasiba la yiraahdo Orlyaninka iyo sidoo kaleba
برستوفيايا او كاترسن قارقوف دمان ويرارادا وا ليسكا عابيي سيدا وشاقيا فايين كان وا ليه وزارة الدفاع ايه دالك روشكا إذا مدى عدوغا او لجيدا إذا مدى يوكرين ايا ديب لوغو عليا قابي اي مركي هرابا كي مادين كدي مركي اي وحيالا علوسكا سوغارتي راساستي اي جيستين اما با اي ريديين إذا مدى روشكا كواسو بربوريين كبادان شان اي لاباتان من تدين يوكرانيارا اما بدلي هل تانجي شان قواردا قاشا من اي افر بابورو كوا حمولكا قادانا سيدو كالان اي بربوريين با ملتريغا يوكرين ايا ديب لور ريحاي مركا سيبا وحاينا غالين دفاع يدا ايدا مدا مركا سيبا روشكا اي ديغانكا كاريسني لايمان سيدو شاقي كوني شانكوف جيهادا كاريسني لايمان إلا لباشر كدود او مكانيكا او ايدا مدا يوكرينيان كو اي لحايين ايا اسكو ديين اي دحدو غالين دفاع يدا ايدا مدا روشكا ee aagaga deegaanka markaasiba dhacay jamhuuriyadda dadka Luhanski amaba markaasiba jamhuuriyadda dadka Luhanski oo ku taala Donbas waxana ka dhashay weerarada xagga cirka madaafiyada iyo dabdamiska cutubiyada difaaca sida uu yiri afayanku ciidamada ruushka ayaa meesha ka saaray in ka badan 20 askari oo Ukrainiana iyo laba baabuur oo kuwa lugta markaasiba in ay ayagu saameen ku lahaayeen dilkooda duqeymaha ruushka iyo howlgalada firfircoon ee ciidamada ayaa fashiliyay weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen aaga Koonfurta Donetsk sida uu sheegay Konishenkov aaga Koonfurta Donetsk labada koox ee cadawga ee xeeladeysan ayaa weerar ku qaaday fariisimaha ciidamada ruushka ee aaga bulshooyinka Latkoya iyo sidoo kale magaalo kale oo ku taala Donetsk weerarka cadawga waxa iska caabiyay madaafiic iyo howlgalo firfircoon oo ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka sida uu sheegay afayeenkan la yiraahdo Konishenkov intii uu socday dagaalka ciidamada Ukraine waxay ku waayeen 25 dagaalyahan hal taangi 3 baabuur oo kuwa lugta ah iyo 2 baabuur oo markaasiba kuwa gaashaamana sida uu sheegay generaalku militaryga Ukraine ayaa sameeyay isku dayo aan lagu guuleysan oo ay ku doonayeen in ay ku weeraraan fariisimaha ciidamada Ruushka ee aagga Nikolaev iyagoo lumiya in ka badan 80 askari sida uu sheegay Konishenkov qasaaraha ka dhashay rasaasta iyo duqeymaha Ruushka ee xoog leh ayaa militaryga Ukraine ay ku waayeen in ka badan 80 askari 11 baabuurta gaashaamana ee dagaalka iyo 15 baabuur oo kale sida uu sheegay General Ekor Konishenkov ciidamada difaaca cirka ee Ruushka ayaa soo riday 3 ka mid ah diyaaradaha duuliyaha la inay Ukraine waxayna qabteen 20 gantaal oo himaris ah iyo oolqa ah maalintii la soo dhaafay xadi sida uu isla generaalkan uu tibaaxay ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale burburiyay ka badan 6,000 oo taangiyada Ukraine iyo gawaarida gaashaamane dagaalka tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ee militaryga Ukraine wixii ku soo kordhay saaxiibyal Daawud iyo Alwaad aan doontaan muqaalka laxar si share garay inagu soo biir subscribe ino sar channel ka fragan baraka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada ino halkan idinku soo gudbino waa kuma asantahay daawashadaada tan iyo barnaamijka nagiisa kale nabadgalyo.